nidaamkan dastuurka ee hadda saaxiibkeen uu ka hadlayay sheekh nuur ustaadka horta dalka dastuurkiisa horaa loo laablaabay oo inaan dalka dastuur ka jirin dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda mucaaradka siyaasiyiinta caddaysay maxaa yeelay dastuurka marka lagu dhaqmaayo waa in waxa keliya aasaasiga ee bejka koowaad dastuurka qoran waxaa kow ka ah in nidaamka dastuurka qodob koowaad tilmaamayo in dadku ay bulshadu codeeyaan oo wax doortaan oo dastuurka tilmaamaya waa la laablaabay heshiis siyaasadeed baa doorasho lagu gala marka muhiim ma noqonayso waxa dastuurka ku qoran in lagu dhaqmo horaaba loo laablaabay dastuur dalka inuusan dastuur ka jirin baa lacadii dastuurkana waxaa sal u ah waa bulshada waa shacabka waa dastuurka hadduusan shacab garab taagan uusan haysan oo madaxda iyo dadka la xisaabtamaysa dastuurku ma shaqaynayo taa marka ka gudbo horta dalka garsoor waa leeyahay sida hay-adaha dowladdu ay u shaqeeyaan garsoor u shaqeeyaa jira oo maaragtay nidaamkan hadda lagu shaqeeya is afgaradka ee hadda jiraay garsoor u shaqeeyaa jira oo dadkaba hadda kale xukumo kala saara ma dhihi karo garsoor ma jiro garsoor waa jira nidaamkan dhib badan baa loo soo maray soddon sana dalka burbur ku jiray maalinba taaka taaka baa dib dalka maaragtay loo soo toosinay maanta muqdisho aan joognaa dhibka laga soo maray maanta siday tahay farqi weyn baa u dhexeeya marka muhiimad w wixi waa jiraan laakiin waxay u baahan tahay waxaa waaye in layara hagaajiyo oo la toostoosiyo oo la qurxiyo u baahan tahay nidaamkaasna waxaa toosin kara qurxin kara waxaa waaye system si cadaalada ku jiro oo dowlada toosinta intee baan hadda haysanaa boqolkiiba haddaan boqolley ku fiirino intee naga dhiman anigu waxaan odhan karaa madax aqoonu leh sida marka hay-ad garsoor markay dhismayso waxay ka dhisantaha waxaa waaye sida wasaaradda cadaaladda oo kale oo hay-adaha garsoorka ay maaragtay hoos tagaan iyo hay-adihii maxkamadaha dadka xukumaya in loo fiiriyo qualityga qofka loo dhiibayo maxkamadda daacadnimadiisa aaminaadiisa kalsoonintee le qofkaasi meeshaas waxinteeligu meesha ka hagaajin karaa ama ka bedeli karaa in qofka noocaas loo fiiriyo aan qof layska magacaabin oo loo dhiibin waxyaaba hadda ugu badan dalka haysta waxaa waaye dowladda qofaa bishishi loo dhiibaya bishishika lagu kontrooli maayo muxuu qabtay waqtigii loo dhiibay muxuuse ka bedelay xilliga la maraayo marka anu waxaan aaminsanahay hay-adaha garsoorka ku shaqo leh haddii dad aqoon oo daacad ah oo soomaalidana bargaroon fiican ku leh ay jiraan loo dhiibay hay-adaha cadaaladda oo aan tuug ahayn dalkan inuu toosayo cadaaladiisuna ay qurux badnaanayso maxaa yeele hadda maxkamadii way shaqaynayaan systemkii qoraalladii dokumentkii ku shaqaynay wax walbaa diyaarsan yihin maxkamaddii gobolka banaadir maxkamaddii sare hay-adihii waa taagan yihiin laakiin caqabadda jirta waxaa waaye qofka bushishika loo dhiibay ayaan bushishan ka bixi karaaba maahaba marka lagu leeyahay guddoomiyihii maxkamadda sare guddoomiyihii maxkamadda gobolka waa in isla egyahay qofka bushishika ku fadhiyo iyo maaragtay waxtarkiisa waxaanan aaminsanahay nidaamkaasna waxaan u sababeyn karaa ama aan odhan karaa waxaa waaye nidaamka hadda systemka shaqaynayahay shacabkii iyo dowladdii baan maaragtay meel xidhiidhisaan jirin dowladnimadu waxay qurux ku leedahay in shacabka ay dowladda soo doortaan dowladdu markaas wax wanaagsan qaban kartaa laakiin haddii dowladdii ay ku timaado nidaam is afgarad iyo qaab maaragtay reereysan ama qaab maaragtay dhaqaale loo isticmaalayo doorashooyinka waxay dhalaysana de runtii waan dareemi karnaa wejiga yeelan karta marka garsoorku wuxuu u baahan yahay oo aan runtii aan aaminsanahay in dadka shacabka wax cadaaladda loo xukumayo waayo wax maxkamad la geynay waa shacabkii wa horta shacabku inay toosaan intay ka kacaan inay nidaam ay wax ku leeyihin ay wax ka dhistaan ay samaystaan markaasaana garsoorku waa adduunka garsoorka marka laga hadlayo dastuur baa hadda la qoray kow wa in shacabku dastuurka cod u qaada oo shacabku ansixiya markaasa dastuurkaas dastuur dalku leeyahay oo lagu dhaqmi kara uu noqonaya laakiin dastuur toban qofi deguri hoos uga soo xidhatay oo mararka qaar lagu dhahay shan sano ka hor ninkii wax dila la xisaabi maayo shan sano kadib qofka haduu bilaa dembi yahay xil waa qaban karaa ninku soo qorto oo marka hore dalka dembi ka gal waxa runtii aan habooneyn waay marka waxa loo baahan yahay hay-adaha garsoorku ka dhismi karaa waxaa waaye shacabku inay indhaha ay dowladnimada ku hayaan inay xoojiyaan dowladnimadana ay qaabkii wax uga dhisi lahayn bulshadu dowladaan shacab lahayn dowlad ma noqonayso marka garsoorka waxa ugu badan ay xukumayaan waa bulshada waa shacabka shacabkaa loo baahan yahay inay ku fiiriyaan dowladdana hadda joogtaana runtii waa dadaalaysaa dhanka cid la magacaabo oo qof maxkamad la geeyo laakiin weli capacitiga dadkii la rabay garsoorka in loo dhiibo weli ma joogaan ma hayaan magacayga waa saciida waxaan ka yimaaday soomaaliya waxaana deganahay magaalada aribrow ee sweden transfer galaxy waxay iga saaciiday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada transfer galaxy